gudoomiyaha gobolka hawd mudane axmed ciga yare oo warfidiyeenka kula hadlay magaalada hargeysa ee caasimada dalka somaliland ayaa si qoto dheer u faahfaahiyay wadada isku xidhi doonta magaalooyinka baligubadle iyo sidoo kale dhagax buur taas oo dhowaan gudoomiyaha gobolka hawd iyo sidoo kale wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ay ka qayb galeen wejigii koowaad ee xadhigga jarka wadadaasi taas oo sahli doonta isku socodka iyo sidoo kale ganacsiga u dhexeeya dalalka somaliland iyo etoobiya wadada isku xidha dhagax buur iyo baligubadle waxaa waday markii hore dadka shacabka ee labada deegaan oo iska kaashanayay marka muddo dhowr sanaana way socotay wax weyn ayayna ka taraysaa isku socodka wadada markii maalintii dhoweyd la daahfuray waxaa loo bixiyey wadada nabadda oo ogtihiin oo colaado iyo dhibaatooyin baa dadka la dhex dhigay berigii hore dabada dadka halkaasi intay fikireen bay ku heshiiyeen inay nabdaan inay wado samaystaan isku xidha wadada runtii aad iyo aad baa looga soo qayb galay waxay ugu yaraan afar wasiir oo hogaaminaya wasiirka jidadka ee dowlad deegaanka soomaalida etoobiya mustar bucul waxa weeyaan ayaa hogaaminayay iyo saddex wasiir ku-xigeen waxaa joogay gudoomiye gobolka jarar oo la yidhaahdo axmed waxaa joogay gudoomiye gobolka la yidhaahdo jigjiga ayaa joogay waxaa joogay mas-uuliyiin fara badan salaadiin fara badan dad fara badan ba ayaa maaragtay ka soo qayb galay munaasibad runtii aad iyo aad u weyn ayay ahayd waxyaalaha u baahan in la xuso waxaa ka mid ahaa dadkii shalay colaadu ka dhexaysay ee nabday ayaa neefkii adhiga ahaa haragga ka wada saarayay labadii dhinac shalay colaada ayaa dumarkooda haragga ka wada saarayeen oo wada qalayeen oo casuumadda wada sameeyeen arrinkaas wuxuu keenay arrin aada iyo aada dhiirigelin u ah wadada waxaa la wareegay oo aan mar labaad u mahad celinaynaa oo dadkii deegaanka labada dhinac iyo guddiyadii wadayba kala wareegay mas-uuliyiintii ka socotay dowlad deegaanka soomaalida etoobiya oo uu horkacayay wasiirka jidadka iyagaa yidhi mar haddaad halkaas soo gaadhsiiseen ka dowlad ahaan annagaa la wareegayna annagaa dhammaystiraynaa runtii aad iyo aad bay aan ugu mahad celinaynaa wadaduna qiimo badan hadday caafimaad ahaan lahayd iyo hadday waxbarasho ahaan lahayd hadday isgaarsiin ahaan lahayd hadday wax walba horumar ka horeeya wadada ma jirto wadada haddaad iga weydiisay sidaas waxaa joogee kale iyaguna gobolka hawd faa'iidooyinka ay u leedahay waxaa ka mid ah inay isku xidhayso xagga ganacsiga oo ay gobolka maaragtay jarar iyo si toosa isugu xidhayso gobolka baligubadle hawd oo ay ganacsigii iyo horumarkii ayay iyo nabaddii faa'iidooyin aada iyo aada u fara badan bay u tahay waxaad ka dareemaysaa sida maamuuskeeda loo qiimeeyey waxaa joogay ugu yaraan 7 suldaan amba 5 suldaan oo ka tegay gobolka hawd iyo ugu yaraan 4 suldaan oo ka yimi dowlad deegaanka soomaalida etoobiya qiimaha ay leedahay wadfaq iyo intaasoo wasaaraa intaasoo xildhibaanaa intaasoo gudoomiyaha degmada xarshin ku-xigeenkiisii gudoomiyaha degmada ma garanaysaa marka aad iyo aad bay runtii muhiimad u lahayd annaguna aad iyo aad baan runtii si mugle wafdi aan hogaaminayo ka barasaab ahaan oo ka tegay somalilan oo ilaa iyo 30 gaadhi watay amba dad gaadhaya 100 qof ayaan ku tagnay arrinkaana farxad iyo reerreyn baanu kala soo noqonnay geesta kale gudoomiyaha gobolka hawd mudane axmed ciga yare oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in gobolka hawd uu si weyn ugu diyaar garoobay tartanka ciyaaraha gobollada somalilan kaasoo dhowaan dalka ka qabsoomi doona gobolka hawd runtii waxa weeyaan gobol ku suntan kubadda cagta oo la yaqaano maantana insha allah waxaan doonaynaa inaan ku dhawaaqno guddidii gobolka gobolkuna dee gobol xamaasadiisa iyo taageerayaashiisa iyo wata weeyaano
rajo weyn baan ka qabnaa sanadka meela mar hore meelaan soo gaadnay laakiin sanadka waxaan rajo ka qabnaa insha Allah inaan gobolka keen doono xaruntiisa Baligubadle koobka anaga wadna ciyaartoy meelo badan aanan maratay khibrad u leh ayaanu haysanaa aan ku faareynaa insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad magacyadooda iyo waxa yihiin ay soo abagdhigi doono maalin dhow umada soo badhigi doono waxaan halkan uga taaniyadeenayaa oo aan uga hambalyeynayaa taageerayaasha gobolka Hawd ee kubada iyo in badan oo kale oo aan iyagu gobolka Hawd ka soo jeegin laakiin ciyaar wanaaga gobolka Hawd jecel oo gobolka kale Soomaaliland iyo qurbajoogaba waxaanu ugu bishaareynaynaa inaan sanadka hayno ciyaartoy daayar oo aan kuwii hore ahayn oo firfircoon oo aad iyo aad loo soo carbiyey garoonka ayaynu isku wareysan doonaa insha Allah faham badan iyo wax badan sii odhan mayno waayo gobolka Hawd ayaan bada saabkiisii ahay gobolka Hawd xariirka oo saar telefishinka Star Hargeysa.